kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka saaki dunida oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka, sidoo kale aad ka dhagaysanaysaan radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya. Qodobada saaka aan idinkugu helno kuwooda ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: cudurka coronavirus oo dadkii ugu tirada badnaa soo ritay, iyadoona wasaaradda caafimaadka ee dowladda soomaaliya ay sheegtay in ay wadaan dadaallo ku aadan xakamaynta cudurkaasi; madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo xalay ka qayb galay guddiga kulanka guddiga joogtada ee xakamaynta cudurka coronavirus, kaas oo warbixinno lagu kala qaato; sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladda soomaaliya oo deeq gaarsiisay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada muqdisho. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawadayaal iyo dhegeystayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena saaka iyo dunida xogta COVID-19. Ku soo dhawaada mar kale. mar kale dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka saaka iyo dunida oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka soomaaliyeed, sidoo kalena waad ka dhagaysanaysaan radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya. sidoo kale waxaad nagala socotaan baraha bulshada sida facebook iyo youtube-ka telefishinka qaranka. wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa warbixinteeda maalinlaha ah waxa ay ku sheegtay dadka soo ritay cudurka coronavirus, iyadoona sheegtay in la diiwaangeliyey ilaa iyo 38 xaaladood oo cusub oo COVID-19. 12 qofood ayaa ka bogsaday cudurkan, hal ruux ayaana u geeriyooday, sida ay ku dhawaaqayso wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya Marwa Fawziya Abikar Nuur. haddaan xaaladda guud idinkaga warramo ee coronavirus meeshu maraayo wadanka, maanta ay tahay taariikhda 6 May 2020, waxaa soo kordhay in 38 xaaladood oo ah coronavirus positive. waxaa rag ah 30, 8-na waa haween dumar. meelaha uu laga helay nambarada cusub waxaa waaye Banaadir oo ah 35 iyo Somaliland oo 3. da'da dadka laga helay waxay u dhaxaysaa inta ka yar 20 waa 3%, 20-39 waxaa waaye 54%, 40-59 waxaa waaye 31%, 60 iyo ka weyna waxaa waaye ilaa iyo 12 raalihaad. tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan dadkeena Soomaaliya waa 873. xanuunka waxaa u geeriyooday 24 saacadood ee ugu dambeysay, ilaahay u naxariistay hal qof. walxaqiijiye tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 39, ilaahay ha u naxariisto. waxaa ka bogsooday 12 qofood, tirada guud ee bogsootayna waxay isugu tegaysaa 87. mar kale, ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. waxaa waajib nagu ah bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan, qof walba inuu ka qayb qaato cudurkan sidii loo xakameyn lahaa. sida loo xakameyn lahaa waa la sheegay, qofka inuu isdhowro, inuusan ka bixin xaafadiisa haddii aysan muhiim ahayn, in maaragtay nadaafadda uu ku dadaalo, in gacmo dhaqashada saabuunta iyo alcohol iyo wixii loogu talagalay in lagu nadiifiyo ilaa iyo ugu yaraan 20 second, in maaragta qofka markuu arko calaamadihii cudurka haddii uu isaga shakiyo inuu wacdo nambarada loogu talagalay friiga, inuu wacdo si dhakhaatiir meesha joogta ay u siin lahayd wacyigelin, loo siin lahaa talo siduu u raadsan lahaa inuu test sameeyo, loo jihayn lahaa guud ahaan. waxaa nagu waajib ah inaan nafteennana xakamayno, ka ilaalinna cudurka, dadka aan jecelno oo ehelka iyo saaxiibada iyo bulshada inteeda kalena aan ka ilaalino, waa waajibna wada saaran. waxaan ku dardaarmaynaa, mar walba ku celcelinaynaa in cudurkan ka hortagiisa uu yahay waajibna wada saaran, in la dhegeysto culimada, in la dhegeysto khubarada caafimaadka, wasaaradda caafimaadka tilmaamaha ay bixinayaan mar walba lagu dhaqmo, in laga hortago inuu faafo cudurka. cudurka waxaa jira hadda nambar badan oo la leeyahay waxay u dhinteen cudurka oo aanan laga xaqiijinin.
waxaa jira dad badan oo xanuunsan. Waxaan ka codsanaynaa walaaleyn haddii isaga shakiyaan xanuunka ay qabaan inay dhakhtar raadsadaan oo aysan qarsanin xanuunka. Haddaad qarsato, dadkii agtaada joogayna waad u qarinaysaa cudurka. Waxaad ka dhigaysaa wax aan la kala qaadin oo ay tahay sahal in laysla joogo. Taasna ma aha siyaasadda guud. Siyaasadda dowladda waxa waaye cudurkan inuusan qofna nooga dhiman inaan ku dadaalno insha allahu tacaala qadarka ilaah ahaaya. Laakiin bani aadam haddaan nahay, dowladda waxaa saaran waajib inay dadkeeda ka fakarto, in caafimaadkeeda ay ka fakarto, inay wacyigelin siiso, iyo in xaaladaha soo kordha ee xanuunka markuu soo kaco wax allaale wixii ay awoodo isugu geyso, ay diyaarisa isbitaallo, ay diyaarisa qalab sida loo diyaariyay isbitaalada Martini. Hadda banaadir lagu wado qalabadii la keenay ee wadaalaheen ee Turkida iyo dadkii kale loo soo gurmaday oo qaarkood alaabta inteeda badan maamul goboleed sida loo qeybiyey. Waxaan diyaar u nahay mar walba inaan idinkala shaqeyno wax allaale wixii macquul oo dowladda awooddeeda ah sidii cudurkan loo xakameyn lahaa. Waa mahadsantihiin. Waa tahay weli waxaad la socotaan barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad ka dhagaysanaysaan Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena aad ka dhagaysanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV. Markan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qadka internetka waxa uu kaga qayb galay shirka joogtada ah ee guddiga xakamaynta ee cudurkan COVID-19. waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu bogaadiyey dadaalada iyo qalabka caafimaad ee aasaasiga ee la gaarsiiyo dowlad goboleedyada dalka. Shucayb Maxamed Cali ayaa warbixinta warkan loo soo diyaariyey. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee la tacaalida safmarka coronavirus oo lagu lafaguray waxyaabihii u qabsoomay guddigan tan iyo markii la magacaabay. shirka oo ku qabsoomay aaladaha layska arko ee internetka ayuu guddiga qaran ee xakamaynta coronavirus madaxweynaha Jamhuuriyadda kula wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda badqabka caafimaad ee dalka, xaaladda bukaanada ku jira goobaha karantiilka, iyo sidoo kale dadaalada wacyigelinta ee lagaga hortagayo faafidda coronavirus. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Qeyre, hay-adaha caafimaad ee dalka, iyo sidoo kale guddiga la tacaalida coronavirus dadaalada mugga weyn ay ku bixinayaan badbaadinta nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. waxaan ku faraxsanahay caawa mar kale in aan idinkala soo qayb galo kulankan ama video conference loo yaqaano, oo habeen walba aad ku kala qaataan wax alla wixii xog ah ama riboor ah. xaqiiqatan riboorka caawa aad siiseen oo aan idinka dhagaystay waxa weeye mid aad iyo aad dhaxalgal u ah oo faahfaahsan, hadday noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culimada runtii ay hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba guddigan ka hortaga cudurkan COVID-19 oo ra-iisul wasaaraha uu horseedku u yahay ama hoggaanku u yahay, iyo golaha wasiirada oo runtii qayb ka ah ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka, aad iyo aad ayaan runtii dadaalkiina weyn committed-ka ah ama commitment-iga ah aan idinkaga mahadcelinayaa. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu u mahadceliyey dowladaha iyo hay-adaha taageeray Soomaaliya waqtigan adag ee lagu jiro, isagoona faray xukuumadda in la kaydiyo xogaha laga helo safmarka coronavirus si mustaqbalka ay uga saacido muwaadiniinta Soomaaliyeed xal u helidda cudurrada ay suurtagalka tahay inay faafaan. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo iyadana dowladihii runtii kasoo jawaabay codsigeena, kasoo jawaabay, welina waa wadnaa inaan dowlada kale la hadalno si noola soo gaaraan kaalmo. dowladahaasi runtii waana garab istaageen, waana uga mahadcelinaynaa wax alla wixii ay karaankooda ahaa oo ay gacan ama garab naga siiyeen, iyo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna runtii qayb ka ahaa inayna soo gaaraan oo na taakulayaan. waxaan rabaa aan intaas rabaa inaan ku daro guddigan gurmadka runtii dadaal badan ayay geliyeen inay dowlad goboleedyada gaarsiiyaan wax alla wixii taakuleyn ah ama macaawino ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid daawoba, labadaba runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa shaqada adag ee ka hortaga cudurkan ama inaan la dagaalno. dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa xakamaynta coronavirus oo waqtigan tiro ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka laga helay cudurkan dilaaga ah. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka.
بحياة عافمات كي كوفيد سقالي طبان دكتور محمد محمود فوجي ايا بلشة الصومالية دوحة وكرادة دار ميئن وحبادان اي كبه دلان رقن كودة سي اي عدر كان كوفيد سقالي طبان ودباته دحوقن كو اي بلشة الصومالية لاغه هرتغو اسغونا دلينيرادو مركله كو بوريي ان اي هوغان سمان اوامرتا دينا عافيمات كي كسو بخيه وا كان في جوار ما هسي كان ليا وحفيرين اي ستاتستيكا دا افريكا وحمر وحناي هدا مركه تيره لغا بلاابو وحناي ودنكا 13ناد اي اوغو تيره بادان لافريكا واخ ليابلي افريكا او كونتري دورا نمبركا 13ناد مارينا وحا كلو فيريناي هل كم مليون أوقف كنتني سد حقف كل عاد؟ هل كم مليون أوقف الصومالية كنتني سد حقف كل عاد؟ والصومالي ذا صومالي يشوك تان كله. ما أنتي واحد عادي شورنا الكسب بحكي يقولي هذا ستار وحش يا جاي مساجد كم بدأ مساجد يدا إسليكو يلا إني يهين ما لها أقو وأذ وقفافي. baaritaan kale sameeyay marka la fiirsho qoomiyadaha Kenya Soomaalidu ay tahay number 1 maankan dhaqtar waan zoom ku jiraa sheegay hada taas oo toban lagu sii dhuftaa anagu leh maxay Soomaalidu u gaar marka Soomaalidu waxa u gaar waxay noqotay dhaqankeena weey dhaqankeena weey waxa dibka keenaya hada waxa rabnaa in aan dhaqanka bedelno dhaqanka si lagu bedeli kara waxay gelinta tirada badan leh oo dhaqaatiirta iyo culimada iyo madaxdu ay sheegayaan in la qaato weeye marka taasina ogaada bisad meesha ku oradaan u jeedaa bisadu cudurka hadduu ku dhaco waa gudbi karta iska jira waxa jira marka dhalinyaradii wali waxaan ku celcelinayaa dhalinyaradu dadka ha maqasho dhalinyaradu waxay gelinta ha maqasho waxaan maqli jiray maamadaa labaatan jir intuu geed ka boodo maxay dad xaska boodaan baa oo talada ka booda dhalinyaradu waxa jira qaar wadnaha la qaar neef qaba qaar TB qaba qaar cudurro kala qaba intaba waa jira hadda intaba khatar horta ugu jira ayuu ha ogaadeen mid labaad waa taa sheegayo cudurka ee dhalinyaradu si faafinaysa oo waa taan u baxsay iyadana ha noqon dilaaga qarsoon aduu kama warqabtid laakiin wixii baad gudbinaysa taas waa qodob qodobka kale jira waxa weyn walaalayaal gobolada geedka ku sii fidaya waxaan kula tali lahaa maamulada gobolada inay taxadar badan sameeyaan inay sugin inta dadku cudurka galayo wacyi gelinta xoog badan leh hadeer ha bilaabeen warbalaay madax la qabtay leedahay majal la qabta male hadeer bilaaba hadeer shaqadii fuliya hadeer u soo jeesta in dhamaantiin aad gacanaha isku qabsataan oo aad wacyi gelin xoog badan sameeyaan hadeer magaalada kale xilxira hadaad kale xiri kartaan hadeer transportation-ka iska qabta xamar ya xamar xamar wixii lagu dhacay durista xamar ka balan waxay tahay wacyi gelin aan la dhageysanayn masaajidii aan la xakameynayn meel kamid ah gobolada oo qof ku dhacay baan waxaan warsaday warkii laga helay ka warama taraawixii loo tukadaa oo salaaddu loo tukadaa oo yiri wallahi arinta sidii waa ooyaanay markaas arinta sidii loo sahlanaayay maaha war waxa idin leeyahay walaalayaalow oo misana walaalayaalow waxa idin leeyahay تحدر كأن بدنه عدو لما عدو لما سود ويستو عدو هذا سود ويستيد والقسم من نقر ربعيت كون نقر ماي ربعيت من نقر عدو كده ربعينه كده ربعيت من نقر أيه ها هسهلني نارنتان رجع قبله تذكر قبله ده معمله ده قبله ده واحد لا يهاد دير قديقين ها هول قلا هذا راديا لراديا كعب راديا هذا عيد مليه عيد مل أديك سده تذكر كلفوجية سوق هديل هذا سوق الاسكت دوبي الاسكت دايو qofka duu muraadkiisa qaato gurigiisa ku laabto waxaan idin leeyahay maaskarada hal wada gashada khasab ha laga dhigo qofkii maaskara aan qabsan gobolada waxa maranayay ayuu dadku waa ka yaryahay hal qabto hal ganaaxo hal xayiro qofkaas waxaan leeyahay isku dadaala inaad harqaanleyduna ay tusho maryihii laba maraal rabaa inay ka kooban tahay mara gudaha ah iyo mara banaanka inay ka kooban tahay midaan labadooda haysto originalka labadooda haysto mida originalka u jeedaan meel xagga la xiraa ilaa sanka la xiri karo si aan daba ila xagga kaaga soo gelin laakiin kuwiin hadaa sameystaan oo lastig yar halkaa gelisaan lastig sanka qabanaya hadaa gelisaan xataa wax tar weeye warheedha walaalayaal nafteenna aan badbaadsano badqabkeenna aan ka fakarno
maani kasta baabuurkan aan breeg lahayn hadda meeluu galahaya aan iska breeg garayno breeg u samayno aan joojino baabuurka aan breeg galayno horta waxaan ka wadaa aniga covid 19 cudurka coronavirus-ku uu gudbiyaan ka wadaa hadda meeluu galahaya haddaanan marka xawaareen uusan ka dheereyn wax qabadkan uusan ka dheereyn oo aanan hakin weligeen waa daba soconayna asna intuu naga dili karo naga dilaya inta xasuus xanuunsanaysa xanuunaya dhaawacaya oo jiro la soo dhacayso shaqadooda iyo dantooda gabaysa saas weeye dadka waayeelkaana waa ku celinaya ha laga taxadaro maxaa marka looga hortegayaa waxaa looga hortegaa tan in la gashto gacmaha in si fiican la iskaga dhaqo baabuurta dadku ku badan yahay inaan la raacin suuqa lagu badan yahay inaan la tegin aroosyada waxaa maleyna gobollada si fiican bay uga socdaane ha layska jiro aroosyada online ha laga dhigo waalidka iyo dadka waayeelka marka lala xiraayo online iyo smartphone a u dhiibno qofkaan awood lahayna sida dhaqanka soomaaliya halkii xagga ha ka yidhahda assalaamu calaykum awow aaba seetiin hooyo ma fiicantahay halkaa ka yidhaahda habtii iyo isku soo dhowaantii iyo waa loogu ogaa inay ku leeyihiin gobolkood war maxaad iga fogaanaysaa wixii alla qadaraa diyaar sax wey wixii alla qadaray waa la qaadanaa nin diidan ma leh laakiin haddana qadarta sayidina cumar umale inuu yidhi qadarta allaan ka cararaynaa qadarta allaan u cararaynaa waa wax caqliguna ogol yahay caqligaaba ogolba inaad dadaal muujisid si aad qadarta ninama diidi kare waxaa kale oo sahlahaya qadartii aduu qabo aduu ta kalama diidi karte ayada qur-aan oo badanna waa jiraan hadda laakiin waxaan leeyahay aanu dadaalkeenna muujinno yaanan anagu hogta holcaysa yaana anagu dalaq dhihin oo aan ka fogaan anagu ma nihin caqli baa ilaahayna siiyey xayawaan ma nihin ma nihin xayawaan xayawaanku xataa laftigiisu qaar caqli badanaa jiro oo wax khatarta garanaya oo ka carara waa oga kama liidano ariga masalanba hadda banaadir jooga waa ari caqli badan waagi hore waxaan xustaa dowladda hoose marku waa la qaban jiro ariga inta la qabto suuqa lagu soo daayo aa meel lagu xiri jiray markuu arko uniformka uu sito askariga waa dhuuma jiray marka maxaarigaan ka liidanaa cudurka waa jiraa aan ka cararno ka fogaano wallaahi waa wax la yaab la weeye meel kastoo soomaali joogto adduunka afarta gees meesha jirto cudurkaas ku dhacay haddii dadka minoritiga wadamada jooga la arkay soomaalida ugu dhib badan soomaalida marka qabuuraha la wada aadahay labada boqol lagu wada janaasada janaasul qaayiba waa la tuka karaa qabuuraha la wada aadahay oo la duugahay dad tiimaan samaynay ayagaa duugahaya ha ka cararina ayagaa idin duugahaya idinka aadina hal qof laba qof ha raacdo hala kala fogaado gacmahaas had iyo jeer saabuun iyo biyaha layskaga dhaqo baabuurta la wada saarahaya la wada fuulin aada bay ii dhibaysaa iyadoo iskuulaadkii la xiray jaamacadihii la xiray ayaa wax oo intaasba dadaal laga waday waxaa ii nasiib darro ah in oo weli cudurkii uu si xusuu rabo noo gelaayo marka gobollada hadda waqtiga haysataan anu waxaan dhihi lahaa hal iyo laba iyo shan iyo amaraysaan madaxda gobollada waxaan dhihi lahaa enforce gareeya oo xoojiya wacyigelinta socota si ay u hirgeli lahayd hala xoojiyo ilaahayna hana badbaasho ilaahayna aan tawakalno hasheennana aan dabranno di uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa gaaray magaalada boordhowe ee gobolkaasi gedo halkaas oo uu kuurgelaya xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan iyo sida magaalada ay xilligan ay ugu howlgalayaan ciidamada dowladda soomaaliya wariyeena cabdishakuur ayaa halkaas nooga soo diray magaalada boordhowe wafdigan uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka mudane cusmaan nuux xaaji macalimow oo ay ku weeliyeen safarka wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ka soo cagdhigtay garoonka diyaaradaha degmada boordhowe ee gobolka gedo waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey maamulka degmada boordhowe ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo bulshada qeybahooda kala duwan ee degmada boordhowe wafdigan ayaa u kurgelay xaaladda fatahaadaha uu sameeyey webiga jubba ee dhanka beeraha ee degmada boordhowe cusmaan nuux xaaji macalimow ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa ay ku yimaadeen degmada boordhowe waxaana uu shacabka uu ku bogaaday kulana dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo iskutashi dhanka gobolka dhammaan reer boordhowe waa idin salaamaynaa waxaan la soconnaa saaka aroorti inaad meesha istaagteen maxaa ku yahda adeegan haydeen waqtigaan aad sugayseen waan kiga mahad celinaynaa dhammaantiin gabdhaha odayaasha dhallinyarada si buuxda ayaan kiga mahad celinaynaa mahad celin kadib wakti wasiire iyo isugu jira wasaaradaha ee madaxtooyada iyo
رئيس الوزراء أنت كذا يسكت جرا يا هالك صعبة جودي مقرية كم سيمون كذا سمي يا صعبة دمان بار ده ودك تين فتادي أتكو بالعربية بكر على محيك اللعب يو محاكور هذا يو قرب أقرب محاكور هذا يبستوني يو سيسيريال يو قرب محاكور يسكت جرا يو صعبة هذا هو حسوا هذا لنا ديان دمر بور بوا لنا عسبتالك يو لنا عبيها بقى إن شاء الله إلى كل ما نقوله حق يجين دوران دولة كيس وجوابي دولتا ودعان أرى يوم هذا حسين ترى وينسوا قارن أديلا على كنا وراء وعام ديسوا قارن إن ما مولدي يو الله هل كان كدي ربور وعند الله فريسينا عبد الله الشقلي حسن عبد الله شكل وربعين تقرن كا بدون هذا بور بوي قبل كي جدو ودان بدا وديال هالكاس ينكسو قبل قبين إن برامج كساكي دوني دا حقتا كوفي سقالي طبعا واتكالس عطين تلفشن قارن كسو ماليات sidoo kale aad ka dhageysanaysiin warbaahinta hooyada dalka radio muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya najiib oo dhinaca farsamada guud ee telefishinka noo fadhiyay halka leila abdirahmaan iyo abdisalaahna ay farsamada guud ee raadiyaha ay noo joogeen halka kaamirooyinkana ay noo joogtay walaasheena saxo gudahan dhamaanteen isku doobanbaada barnaamijka waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo intern barnaamij mid kale la mid ah ku kulmi doono ramadaanul kariim nabad iyo warsan